xildhibaano iyo senatoro ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyadoona Axmed Ducaale Geel xafl soo warinayo inuu maanta tagayo magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Xuseen Washington ayaa si aan baqadaya. Waxaa maanta oo Isniin ah lagu wadaa in magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ay gaaraan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo senatoro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxa ay ka soo jeedaan deegaanada Galmudug, waxaana halkaas ay ugu tagayaan arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Galmudug. Warar idaacadda dalsan ee magaalada Muqdisho heshay ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada halkaas maanta ku wajahan ay ka mid yihiin xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo xildhibaan Abdidoon Yare iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Udawaa oo ka soo jeeda deegaanada Galmudug iyo senator Abshir Buqaari iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Madaxdan ka socota dowladda Soomaaliya ee ku wajahan magaalada Cadaado ayaa waxaa la filayaa saacadaha soo socda halkaas ay gaaraan, isla markaana ay kula kulmaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo halkaas ku sugan. Magaalada Cadaado ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdigan ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale laga dareemayo qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel xaaf oo xalay ku hooday deegaanka Gudin Labe oo ku dhow dureedka oo ku yaala duleedka magaalada Cadaado. Waxaana madaxweynaha halkaas uu ku tagayaa safar dhanka dhulka ah kadib markii shalay gelinkii dambe ugu soo ambabaxay dhanka safar dhulka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ujeedka wafdigan ka socda dowladda Soomaaliya ay halkaas u tagayaan ay tahay arrimo la xiriira sidii loo xalin lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo muddooyinkii dambe soo jiitamayay. Waxaana la filayaa in xal buuxa laga gaaro isla markaana la soo afjaro khilaafkii in muddaha ka dhex tagnaa madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo haatan kala degan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Waxaana madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel xaaf warqad ka soo baxday xafiiskiisa xalay ugu sheegay in uu gabi ahaanba burburay heshiiskii kala dhexeeyey maamulkii Luso Nool Jamaaca ay ku biiray dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana arintan la umaleynayaa in ay maamulka Galmudug dib ugu laaban doono xaruntooda magaalada Cadaado, halkaas oo markii hore inta uusan heshiis dhexmarin Galmudug iyo Luso Nool xarun u ahayd. Markana isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnay. Xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa dowladda Soomaaliya uga digay in Galmudug ay ka qabato doorasho aan loo dhameyn. Xildhibaan Cabdullaahi Xirsi Maxamed oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlay idaacadda dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay qabato doorasho loo wada dhan yahay sidii maamulka Galmudug shacabkiisa iyo mas-uuliyiintiisu ay u midoobaan. Xildhibaanku waxa uu sheegay in aysan waxba soo kordhinaynin in doorasho la qabto, hasana haddana dowlad goboleedka Galmudug odayaasheeda iyo sidoo kale shacabku aan u wada dhameyn. Haddahay doorashada waxay mudiyaan doorasho haddaysan ahayn doorasho laysla ogol yahay oo Galmudug wadan ka dhacaysa aysan ahayn, maxay taraysaa? Haddii la yidhaahdo hal degmo ama gruub ka mid a dhowr iyo toban dowladba Galmudug ku toogan tahay, sida aan ognahayna aad baa laysku hayaa lagu kala aragti duwan yahay arrimaha hadda jira oo siyaasadeed ee Galmudug. Haddii markay dadkii kale aragtidooduna dowladdii aysan xariir la samaynino sidii laysgu keeni lahaa aysan fiirin doorashaa dhacaysa meeshay rabtay, meesha anagu rabnay ka dhacaysa. Intaan rabnaa kala xariirina la kaashanayna, intaan rabnaa shaqada u dirsanaynaa, waxba lagu moodi karo. Xilan Cabdullaahi Xirsi Maxamed oo ka mid ah hunyaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayuu ka ahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geel xaaf ayaa sheegay inuu burburay heshiiskii Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug ay ku midoobeen ee lagu gaaray waddanka Jabuuti laguna saxiixay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. waxaana xaaf uu ogolaaday in doorasho ay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waryaha idaacadda dalsan ee magaalada Cadaado Jila Jaamac Jila ayaa warkan soo diray. Saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii ay horey u wada galeen madaxda Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb. warqad ka soo baxday xafiiska Axmed Ducaale Geel xaaf ayaa sidoo kale waxaa lagu cinlaamiyey in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo deegaanada Galmudug, isla markaana Galmudug ay u dhaqaaqdo dhanka horumarka.
sidoo kale warqadan ayaa lagu muujiyay in gabi ahaanba dib looga laabtay xilka qaadistii lagu sameeyay xubno ka tirsan galmudug sida madaxweyne ku xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka galmudug warqada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha galmudug axmed ducaale geel xaaf ayaa u qoray sidatan waxayna ku astay isneed xeer madaxweyne LR 196 ugu horeyn warqada waxaa lagu bilaabay burburka heshiiska Djibouti iyo qabashada doorashada galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug markii uu arkay qodobka kontaraad farqadiisa 6-19 ee dastuurka dowlad goboleedka galmudug markii uu arkay ahdilaanta ahlusunna wal jamaa'a ay sida xurmalaanta ah u muujiyeen markii uu arkay damaca iyo xadbursiga aan dhammaanayn ahlusunna wal jamaa'a markii uu garwaaqsaday ahmiyadda ay leedahay dastuurka iyo heshiiska galmudug markii uu la tashaday odayaasha iyo waxgaradka beelaha dega galmudug waxa uu xeeriyay qodobka koowaad in uu burburay heshiiska Djibouti ee galmudug iyo ahlusunna wal jamaa'a oo lagu saxiixay magaalada Muqdisho 6-19 2017 labo in la qabto doorashada dowlad goboleedka galmudug saddex in dowlad goboleedka galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay ka wada shaqeeyaan sidii loo qaban lahaa doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta afar in ay dhamaatay kala aragtida doorashadii dowladda federaalka ah iyo galmudug shan in doorashadu ka dhici doonto caasimadda ku meel gaarka ah ee galmudug ee Cadaado qodobka labaad ayadoo oo la eegayo qodobka koowaad ee kor ku xusan waxaa burburay gabi ahaanba wax kasta oo heshiiskii galmudug iyo ahlusunna ka yimid sida beddelidda astaanta galmudug beddelidda dastuurka galmudug dhismaha madaxa xukuumadda beddelidda gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku xigeenka galmudug isku darka golaha baarlamaanka ee galmudug dhismaha golihii wasiirada cusba qodobka saddexaad xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markii uu ansixiyo madaxweynaha galmudug waana uu saxiixay si kastaba ha ahaatee warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha galmudug axmed ducaale geel xaafa ayaa wajiga cusub u xareysa siyaasadda galmudug waxaana u muuqataa inay ku soo laabatay wadadii deganaashaha marka laga reebo in ahlusunna ay ka caroon doonto arrinkaasi way hay jilaa jaamac jilaad baad u mahadsantahay sida wariyahayga warkiisa aad ku dhageysanayseen magud ahaan ba axmed ducaale geel xaaf wuxuu u diiday in uu san jirin ba madaxa xukuumadda galmudug oo heshiiskii Djibouti dhigayay in madaxa xukuumadda galmudug ahlusunna ay yeelanayso lama oga dowladda Soomaaliya qaabka ay u diyaarinayso doorashada galmudug iyo qaabka ay u mideeyneyso madaxda ahlusunna wal jamaa'a iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedka galmudug faafayna ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay dagaal al-shabaab iyo kooxda macwiisleyda ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya xalay ciidamo liiraado kuwa macwiisleyda iyo sidoo kale dagaalyahanada al-shabaab waxay ku dagaalameen duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxaana dagaalkaas uu ahaa mid aad u xoogan dhex marayna ciidamada macwiisleyda iyo sidoo kale dagaalyahanada al-shabaab wararkan helayna saaki waxay ku warramayaan in xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ay tahay mid degan iyadoona maleeshiyaadka macwiisleyda ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya mid ka mid ah kooxda macwiisleyda oo la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanada al-shabaabku ay ka dileen tiro dagaalyahan ah waxaana sidoo kale uu sheegay in maantana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ku doonayaan in al-shabaab ay kaga saaraan deegaano horle oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya afar qofaa dhaawacnaga ma garad afar qofaa dhaawacyada ilaa xaggeysa ilaa dugsiga kara ma garad dhanka shabaabka waxaan haynaa ku dhaa 11 nimo saacadaha soo socdana Facebook ayaa soo geli doona ma garatay waa yahay ma rag geeriyooda mise kuwa dhaawaca mise noloshaad ku haysaan nin nolna waa haynaa ku dhaa 11 dhimashaan dhewo aan bilo ma garad waa gartay marka walaalow dagaalkaas ayaa ka dhacay saaca goobta saaca la joogana deegaanka Beeriyabaal anaga gacanta ku haynay la fahantay anaga markaas xuduudda anaga aan ku galno weerarka iyo ayaga meesha ay joogeen ayaa wax weyn calaysa marka horeba wax waa la soo indhay waa la soo qeybay magarad haddee maadaama difaac ku jireen anaga sideeda horta marka ciidan uu weerar qaada waxa waaye iskama qaada noqta qaayqa hanfataa meelaha calaysa maama meelaha dagaalka ugu qaada waa la soo indhay magarad
الشباب iyo kooxda maabisleeda ayaa maalmihii u dambeeyay waxay ku dagaalamayeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha dhexe. Maamulka heer Shabeella ayaa sheegay in la horumarinayo adeegyada caafimaad ee deegaanada gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wariyaha dalsan uga soo warramay Baladweyn Mustafa Cadu ayaa warkan soo diray. Wasiirka wasaaradda caafimaadka heer Shabeella Cabdi Macal Maxamed ayaa maanta kormeer ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Baladweyn isagoona u gurgalay xaaladda guud ee isbitaalka waxaana sharaxaad kooban ka bixiyay baahiyaha gaarka ah ee isbitaalku u qabo Dr. Saleeman Cabdi Cali oo ka mid ah dhaqaatiirta isbitaalka kormeerka kadib waxa uu qoreen saxaafadda laadlay Dr. Saleeman Cabdi Cali waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyay baahiyaha gaarka ah ee isbitaalka u qabo wasiirka caafimaadka maamul goboleed heer Shabeella uu soo booqday isbitaalka weyn ee magaalada Baladweyn sida la socotaan ba waayahan waxa ka jira isbitaalka muddo 3 bilood 4 bilood ah sida uu baxday hay'adda SSF ee gacanta ku haysa isbitaalka qaybtiisa maxaa ku raad emergency iyo OPD ga iyo qaybta qalliinka sida uu baxday waxa isbitaalka jiray gaab ballaaran isbitaalka jiray laakiin alxamdulillaah dhaqaatiirta iyo shaqaalaha staffko ah dad u tababaran si xirfadlayaal dadka u shaqeeya si wanaagsan ugu shaqeynaya ayaa waxa isku dayeen inay daboolaan gaabkaas ayagoo xoogga saarayo xirfadooda iyo aqoontooda xoogga saarayo kana faa'iideysanayo daawooyinkii hore u yaalay isbitaalka faa'iideysanayo ayaa muddo 4 bil ah waxa si wanaagsan u socday shaqadii isbitaalka hadda waxaad moodaa inay gabaad sii noqonaysaa daawooyinkii iyo qalabkii nadaafadda isbitaalka inay gabaad sii noqonayaan laakiin de waxa wali diyaar ah oo shaqadoodii wato shaqaale isbitaalka oo isugu jira dhaqaatiir iyo nurses midwife iyo nadaafad iyo macallimo maamulkoodi intaba waxay diyaar u yihiin inay wali hawsh si wadaan ma oo kaliya marka dad ayaga volunteer ku shaqeynayo hawl ay dhameystir karaan ma hawsh isbitaalka waa hawl u baahan yaani u baahan gurmad badan u baahan waxa uu faa'iideysanayaa maanta maadaama wasaaradda ay la joogto in isbitaalku u baahan yahay adeegii maxaa ku raadaa sablay u daw baahan yahay inuu u baahan yahay maxaa ku raadaa isheege uu baahan yahay sablay isku jiro agabkii caafimaadka iyo daawada isku jiro u baahan yahay qaybaha emergency inuu baahan yahay sablay u baahan yahay qaybta qalliinka inuu sablay u baahan tahay sidoo kale shaqaalaha muddo 4 bilood waxay ku jireen gaab mushaar maysan qaadan Cabdi Macal Maxamed wasiirka wasaaradda caafimaadka heer Shabeella ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada uu kormeerku ugu tagay isbitaalka iyo waxyaabaha ay wasaaradda caafimaadka ay ka qabanayso isbitaalka aad aad u mahadsantihiin meesha tan hadda maanta horta waa shaqadeen iyo waa magaaladan joogna oo Baladweyne waa qayb ka mid ah oo shaqadeen oo ay isbitaalka mid kale oo hadda aan u nimidna waxa weeye isbitaalku wuxuu ku jiraa gaab weyn ama firaaq weyn buu ku jiraa oo hay'addii ka shaqeynaysay oo SSF waa fanki waa ka dhamaada marka wuxuu ku jiraa gaab weyn ba meesha ka jira taqaatiirta ayaa hadda joogta oo la tacaalaysa oo si maaragta oo tabarucada oo isxilqaan ah oo voluntary ay uga shaqeynayaan isbitaalka daawooyinkuna waa si gabaabsi waaye oo waa si yaraadeen dhibaatooyin badanna waa ay ka jirtaa oo gobolka kan isku dhacyada badan oo yacni dadka shacabka ah soo gaara badan iyo dhaawacyada badan mararka qaarkoodna de waxaa badan dhibaatada ka dhalata fatahaada oo meeshaan waxay caan ku tahay wabigu inuu fatoho mar inuu biyuhu uu yaraayo waxaa soo dhan cudurrada cudurrada inay ka dhashaan ayaa mar walba caadi u ah halkan ilaahay mahdi hadda sanadkan wabigu ma fatihin waa ay caymataa laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ilaa hadda ma ay jirto hay'ad kafaalo qaadaysa isbitaalkan wuxuuna u baahan yahay xuquuqdii dhaqaatiirtu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay dawadiibu u baahan yahay waajibaad badan buu u baahan yahay wasaaraduna yacni ma ay haysato budget ay ku wado waxaas oo dhan ma haysato gobolku ma haysto oo yacni miisaaniyad loogu talagalay maleeshiyaadka xuutiyiinta ayaa sheegay in laba duqeyn ay ka fuliyeen saldhig ku yaala waddanka Sacuudi Arabiya isbaxaysa militariga Sacuudiga ayaa sheegay in uu hal qof oo u dhashay dalka Syria ku geeriyooday dhowr kalena ay ku dhaabacmeen diyaarad daroon ah oo ay lahaayeen xuutiyiinta oo shalay duqeysay garoonka diyaaradaha magaalada Abha ee koonfurta waddankaasi Sacuudi Arabiya wakaaladda wararka ee Sacuudi Arabiya SBA oo soo xigatay qoraal ka soo baxay isbaxaysiga ayay ku sheegtay
in uu qof u dhashay dalka Suuriya ku geeriyooday duqeyntaasi halka 7 kalena ay ku dhaawacmeen. Telefishinka Al-Arabiya ee dowladda Saudiiga ay leedahay ayaa baahiyay in diyaarad drone laga soo buuxiyay walxa xaqarxa ay ku habsatay barxadda gaadiidka la dhigto ee garoonka Abha ee oo 200 kilometir dhanka waqooyi uga beegan xuduudda waddanka Yemen. Dhinaca kale, telefishinka Al-Masira ee Maleeshiyaadka Xuutiyiintu leeyihiin ayaa isna sheegay in 2 drone ay ku weerareen garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Abha iyo sidoo kale Jihan oo dalka Sacuudiga kuna burburiyeen dhowr diyaaradood. Bilowgii bishan, gantaal ay Xuutiyiintu la beegsadeen isla markaana garoonka magaalada Abha waxaa ku dhaawacmay 26 qof oo ay ku jiraan caruur iyo habeen. Ugu dambeyntiina, golaha militariga ah ee talada dalka Suudaan ayaa ku gacanseeray qorshaha waddanka Ethiopia. Afhayeenka golaha militariga TMC General Shamsuddin Kabashi ayaa sheegay in ay ka biyadiideen qorshahaasi wuxuuna uu ku baaqay in la mideeyo qorshaha Midowga Afrika ee AU-da iyo sidoo kale kan dowladda Ethiopia ay garwadeenka ka tahay. Waxa uu tilmaamay in ay ku daray in ururka AU-da uu ku soo horeeyay dagaalka lagu lahayo khilaafka ka jira gudaha waddanka Suudaan, isla markaana ay iyagu marraba ahaan ogolaanaynin qorshaha AU-da. Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray in golaha militariga ee talada waddanka Suudaan haya ay u arkaan dhexdhexaadinta Ethiopia mid hal dhinac uu xaglinaysa. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka militariga waddanka Suudaan. Waxa uu kula taliyay in la mideeyo dadaalada AU-da iyo Ethiopia ay ku doonayaan in ay ku dhexdhexaadiyaan golaha militariga iyo sidoo kale isbahaysiga mucaaradka iyadoo ay socdaan dibadbaxayaasha dimuqraadiya doonka. Dhinaca kale, isbaxaysiga mucaaradka Suudaan waxay horey u ogolaadeen hindisaha Ethiopia ee lagu dhisayo dowladda rayidka islamarkaana hogaamisataas oo ay ka kooban tahay 7 xubnood oo golaha militariga, 7 xubnood isbaxaysiga mucaaradka iyo sidoo kale hal kursi oo ay ka lahayd qoomiyadaha dhexdhexaadintooda.